beesha Mobleen Cusmaan ayaa maanta isugu timid kulan duco ah kaasi oo sanadkiiba mar la qabto. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay nabadoonada waxgaradka siyaasiyiinta aqoonyahanka beesha iyo beelaha mudulod. Dadkii ka soo qayb galay sidoo kale waxa ka mid ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ugu horeen madasha waxa ka hadlay ugaaska beesha Mobleen Cusmaan, ugaas Cabdullaahi iyo nabadoonada beesha. Waxaan kulankan ugu soo celcelinaa inta aqoonyahanada beeshan iyo aqoonyahanada beesha mudulood waa taariikhdoodii sababtoo dagaalada ugu waaweynaa sida ogtiin Talyaaniga waxaa la galay waxay ka soo degeen warshiid Sheekh Axmed Gabyow ayaa la galeen dagaalkii kale ugu weynaa markana waa ogtiin Wacdaana la galay marka dagaalka ugu ba'naa mudulood u ahaa nasiib darro aqoonyahanadii beesha mudulood weli intay u fadhiisteen buugaag iyo taariikh kama qorin wixii macnihiina kala qabsaday gumaysigii marka in taariikhdii oo dad garabka u saarantaa aan aragno oo maaratay suugaantii dad iska sheegana aan aragno iyo inaan la yaabin annaga dhulka dhignay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu baraarugo oo maaratay taasna lagu baraarugo waxaan ku faraxsanahay oo aan soo dhaweynaynaa kulan sanadeedka beesha Mobleen Cusmaan intii ka soo qayb gashay oo soo aqbashay hambalyaan leenahay hambalyo soo dhawaada waxaan rabnaa inaan kulankan isula dardaaranno markaan Mobleen ka bilowno oo aan mudulood u gudubno oo Soomaali aan u gudubno dhammaan nin walba sidoo ugaaska u sheegay taariikhda waa in la xusaa mar walbana la soo qaataa waxaan leenahay waa inaan isla qaadanaa dhammaanteen ma isla qaadanay arrinkaas meeshaan waxaan u joognaa muxuu ahaay kulankii guud ahaan oo sanadla ahay beesha Mobleen iyo arrimihaas aan u joognaa hadduu Ilaahay idmo maanta taariikh ahaan Mobleen lama soo koobi karo saacado iyo maalmo laguma soo koobi karo marka waxaan leeyahay hambalyo ayaa idin leeyahay Mobleen Cusmaan sanadka sanadkiisa waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo Mobleen guud ahaan midka gudaha iyo dibadda hadduu Ilaahay idmo xafladda inay saanka ballaarnaato eena qabanqaabadeedna ka sarreyso ayaa rajaynayaa insha Allah taala ugaaska iyo imaamka beelaha mudulood ugaas Maxamuud Cali ugaas iyo imaam Maxamed Yuusuf iyo duubabka beesha ayaa dhankooda ka hadlay kulanka marka taariikhda lama ilaawaanka ah ee meel kasta ay la gashay sanad kasta ay cidaan astaanta u tahay beesha mudulood iyo Soomaaliba astaanta u tahay waa maasantiin halkiina ka sii wada sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynayaa insha Allah taala anaga intaan ka xanaanaan soo nimaado Mobleen uu ku jiro joogaalidaga dhigo muradkiina adduunka akhira Allah sahlo madaxdiina Allah badso xil dhamaan waa leedihiin laakiin wasiire qarana idiga maqan iyo Allah idin sahlo anakuna way idinla jarna iyo kii degmadaba Ilaahay idinkiisa waa idin soo doonato darajada idin soo doonato shartii shaydaanka Allah idiga xijaabo waxaad hamtiin hoosta Allah idin soo dhigo tawfiiq Allah idin waafajiyo shuura Allah idiga dhigo waxay sugayeen casirkan jimcada Allah soo dejiyo Mobleenow in leedin cawriyon lagu leedin cunana idugu duceeyo Allah idiga dhigo kuwa ismaqla Allah ka dhigo mudulud munaasabada mudulud Mobleenow aad ku meteshin munaasabada mudulud Mobleenow aad ku meteshin munaasabada mudulud walaan ma cadda inaad ku meteshin aqoonyahanada beelweynta mudulood ah ayaa muujiyay muhiimadda kulanka ducada marka waxaan rabnaa Ilaahay ha noo aqbalo ducadiina marka qeyraan idin rajaynayaa waa mahadsantihiin culayska Allah naga qaado Mobleenna kor Allah ka dhigo maslaxadooda iyo wanaagooda iyo quruxdoodana Allah u siyaadiyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan arrintaas ku dhaqaaqno sanadkan sanadkiisana 14 Oktoobar 2023 in aan waxaad ku faraxdaan idin soo hordhigno taariikhda dadka beleleqaysaan aan aad ka hortagno ayaan idinka ballan qaadaynaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasiirka diinta iyo ooqaafta Hirshabelle ayaa ka hadlay kulanka aad aan ugu faraxsanahay dhammaan bulshada qaybaha kala duwan sida aad maartay isugu timideen kulan sanadeedkan loo sameeyay waa arrin aad u wanaagsan waxay tilmaamaysaa isku duubnida iyo maaragtay dadku inay maaragtay dad iska war qaba yihiin markastana ay maaragtay iska war hayaan
xaaladahooda iyo hadii la soo yimaado dadka abgaalka waxaan ku arkay jiray maalaha ay goodaal ku dhigi jireen laakiin idinku waa ka soo gudubteen waxa keentay hotel iyo maarta casriyeysan marka juqda la soo gutay jiray saa kulanka lagu dhigi jiray hadda waxa la keenay hotel waxay ka tarjumaysaa kulanka sanadlaha qowlkii alle ee kale wa taawanu calal birri wa taqwa ilaahay cabsidiisa iyo taqwadi iyo ilaahay iskaalmaysaan yaani isugu kaalmaya marka waxaan rabaa inaan dardaaran aan kula dardaarmo rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi khayrul acmaali acmaal waxaa u khayr badan adwamuha midda joogtada ah wa in qallahaba yaraatee marka waxaan kula dardaarmayaa kulankan aan joojinina waa inuu socdaa kulan khayre waaye xildhibaan cabdiraxmaan maxamed sheekh ayaa gabagabadii kulanka soo xiray ka mahadcelinaynaa insha allah dhammaan inta kasoo qayb gashay taariikhda mobleen meesha laguma soo koobi karo laakiin waxaan jecelnaa insha allah sanadkan sanadkiisa inaan ku qabanno marka wadanka nabad noqdo inaan ku qabanno qalimow dadkana lagu cusub insha allah marka insha allah waan salaamayaa zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho